الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حنا ما تقلني رون هانتي استا في التي في بدك شقلاك يو شيخ أحمد سوداني خير الله صيه وبرنامج على لوس ودوي. أنا مقعد مع الأسماء اللي يلي هذا وحن كي متحفظ هيس لندن مدرسة اللي يلي هذا الخير الإسلامي أكاديمي على أساس اللي بدك كوني كوي طبعاً أبريل يعني عندك وهايا oo aniga asaas ka idan laha alxamdulillah hadana si fiican u socota intaas aan ku soo koobaya insha allah barakallahu fiikum wa maasantiin dhamaan waxaan ku bilaabayaa su'aalaha qaar aan weydiinayo macallimiinta walaalkeena iyo macallinkeena macallin cuthmaan waxaan jeclaan lahaa inaad nooga hadashid caruurta yurub ku nool iyo qaabka ay wax u baran karaan ee tasiilaadka u heli karaan insha Allahu ta'ala. Insha Allah su'aashaas dan ka jawaabo caruurta ku nool qurbaha khaasatan meesha aan ku noolnahay London. Ani waxay ilaahay marka koowaad waa in la helo saddex waji in la helo way. Saddexda waji waa marka koowaad waalidka horta waa inuu diyaar yahay. Cunugiisa ay ka go'anta inuu wax barto. Marka labaad macallinka laftiisa inuu diyaar u yahay inuu shaqadan qabto. Shaqo culus waay, waa shaqo u dhib badan, waa shaqo run ahaantii dad badan intay hayn waayeen ay isaga tageen, inuu diyaar u yahay. Dayna jecel yahay haddana shaqada waa inuu jecel yahay macallinka. Midda saddexaad waxa weeye, ardayga laftiisa wax la barayo waa inuu diyaar u yahay horta laftiisa. Marka kulli caruurta yarka ayaga hadda lama weydiinayo, laakiin caruurtiina jawaab dhalinyaro noola keena. Marka ayaga laftooda marka waa inuu mataqaana dadaaliyo kale saddexda waji haddaan la helo ani waxay ila tahay caruurta in wax la bari karo oo ay ka aflaxayaan caruur badan waxaa jira dadka qurbaha jooga ay qur-aanka xifdisiyeen macallimiinta oo run ahaantii aad iyo aad u dadaalay waalid dadaala ayaa jira marka waxa loo baahan yahay saddexda waa in la helo laakiin dhibaatooyinka jira waxa weeye waalidkii wuxuu ku halaynaa macallinka macallinku wuxuu ku hadlaynaa waalidka taas waan soo laaban doonaa insha allahu tacaala waxaan u gudbayaa walaalkeena macallin yuusuf sidee aad u aragtaa caruurta yurub ku nool iyo qur-aanka waxa ay macnaha ay isdhahayaan waxay ku nool yihiin waddan gaala ah waxay la tacaamulaan waqtigooda badan waxay la qaataan dadka ay la qaataan dugsiga waxaa laga yaabaa inay isbuucii laba maalin oo afar saac ay tahay marka sidee ay u arkaan ayaga qur-aanka ardayda macna ahmiyad weyn miyay siiyaan mise waxay ka dhigaan wax oo thanawi ah oo shay macnaha aan muhiim aad u lahayn aada umahadsan tahay macalin axmed arinta caruurta iyo sida ay u fasirtaan dugsiyada lagu barto qur-aanka waxaad ka garan kartaa sida waddankan u sameysan horta ka garan kartaa marka hore sababta waxa waaye ilmaha marka ay soo gaaraan saddex sannadood waxbarashadooda iyo qaabayntooda waxaa gacanta ku haysa dowladda dowladaha reer galbeedka gacanta ku haya khaasatan waddankan ku noolnahay saddex sano waxbarasho qorshaysan iyo saacado qorshaysan ay dowladdu ugu talagashay cunuga kadibna wuxuu noqonaa markuu afar sano gaaro full time wax la yidhaahu noqonaa oo maalinta saacadaha ugu badan la haysanayo oo dug iskuul aadayo kadibna intaas ka dambeysana wuxuu leeyahay activities kale amba waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan amba games amba TV iyo waxaasoo dhan ay leeyihiin marka haddii aad ka fiiriso aragtida cunuga iyo qur-aanka cunuga deegaanka wuxuu u baray ama environmentiga wuxuu u baray inuu qur-aanku secondary yahay secondary waxaan ka wadaa inuuna ahayn waxyaabaha muhiimadda koowaad ah ee uu yahay wax ay dadka uu kasoo jeedo dhaqankooda kamid ah waalidka iyo macallimiintu ay wataan bacdama aan waddanku la wadin oo aan waddanku unan lahayn maxaan ku yidhaahdaa waxyaabaha lagu baraarujiyo caruurta inayna ku jira maadaama ayna ku jirin diinta islaamku ayna ku jirin cunugu marka wuxuu u arkaa wax barasharahoo dheeraadahoo waalidka iyo macallimiintu wataan oo u arkaa haddii aan fikirkaas dhinaca kale loo roginna waa caqabad haysata caruurta oo waxay u baahan tahay inkastoo aanayna su-aashu saas u sii ballaarnayn in cunugii uu jeclaado madaaristii iyo masaajidii uu jeclaado
أو والدك أنت إن كع ما أنت دوكس على ذهدين أو سو إنه ساق علوا أبوه بارك الله فيك أغلس راس إن لكيرا لو بهين نعم بارك الله فيك وحنوجد بينا إن شاء الله تعالى مع عمر سيدا وكل واجي مع يوسف عرورته وحكلك تان قرآن كشيء قال بعد معناها إمبورت وما أهن سيدا أنكو جارسي كرنا عرورته أن قرآن كان برينه قريجا مركا كس guriga marka ay joogan inay ku fikiraan inay dugsi leeyihiin inay ku fikiraan waqtigooda markii la gaaro inay ayaga hooyada ama aabaha ay ka dalbaan ay dhahan waqtigi dugsiga ayaa la gaaray dugsiga ayaan jecelnahay quraankeena baran ayaan jecelnahay qaabkee as dhigi kartaa waa lagu gaari karaa wadadaas bismillaahir rahmaanir rahiim in runtii qaabkaas waa la gaari karaa waxaan lagu gaari karaa horta macallinka iyo والد كرت وذا شقين في عن إني كده حيسو إني وذا شقيان وعن جمالين والبر بهبير كيسوي هاي قرآن كمركو مدرسة الجوجا إنه كبح هاي إن كله كرت والد كإيم عنك وإن مرول بكونتكت في عن إليهن أي وذا شقينيان بدك كلا سدا ولالك إنه وشيء شيء عثمان معلن كنفتر كيسة ومعلن كلية إنه صنقون كحساب تتم أي كلية بس دنا جارة أما ماشي إنه شقق كلية ويمت لكن أي تهاي أرين تان أرين ilaahay aqtiisana iska weydiin doono oo mas'uuliyad weyn ay tahay horta macallinka in taas uu dareensan yahay oo arintan arin aysan ahayn kaliya wax xirfad ama shaqo yar oo macallinka wax qofti yar meel ka qabala inaysan ahayn oo macallinka inay ka go'an tahay ardadan in tarbiyeeyo diinta islaamka aad u baro quraanka ilaahayna say ku xibdin lahaayeen ay ku baran lahaayeen inuu macallinka horta ay ka go'an tahay taas hadii la helo waxaan isleeyahay ardaygana wuu dadaalayaa laakiin hadii macallinkii dhinaciisa ay liidasho ka jirto ina waalid kana cunuga kaliya madrasada iga geey ay tahay laakiin aysan uusan ogeyn waalidkii muhiimada cunuga quraankaas uu barnaama xibdina ay leedahay ama dan kale hayn ama muhiimad ka siinay dhinaca iskuulaadka ama howlo kale ilmihii lagu mashquulinayo ama tuushin meel kale busy looga dhigayo cunugaas ma arkayo in barashadaas quraanka ay wax weyn tahay laakiin haduu ka dareemo waalidkii in quraanka barashadiisa ay aad u fiican tahay mar walba kula dadaalay guriga marka la joogo quraankii akhri casharkii lagu soo siiyay maanta ma ka baxday macallinkii la soo xiriirayo macallinkiina hami u leeyahay cunugan inuu qur'aanka ilaahay xifdiyo oo ilaahay ugu dhawaado hadday ka go'an tahay waxaan leeyahay in la heli doono ilmo ilaahay qur'aankiisa xambaarsan oo mustaqbal fiican la in la heli doono insha allah halkaas aan ku gudbinayaa waxaan rajaynayaa insha allah ta'ala anaga ka qaad su'aashaas aan horaan ugu soconayno waxaan ogsoonahay dugsiyada yurub waxaa jirta dhibaatooyin badan ayaa macallimiinta soo wajahda caqabad badan ayaa soo wajahda macallimiinta caqabad ka soo wajahda gaar ahaan hadii aan ku bilaabno macallimiinta waan ogsoonahay macallimiinta caqabad ayaa soo wajahaysa caruurta sidoo kale caqabad ayaa soo wajahaysa waalidiinta sidoo kale marka waxaan rajaynayaa insha allah tacaala macallin uthmaan experience-kiisa inaan ugu faa'iidaysano caqabad ka soo wajahi karo macallimiinta iyo kuwii soo wajahayba hore ugu soo wajahay inuu نوغا هدل إن شاء الله تعالى جزاك الله خير جزا شيخ أحمد عقبضا دانك هالله مدى أغدرا أرنهان تي معلمين تهايستو دانك هالله وقت ويسك قابين هاي وحاوي حقا دقالة حقا دقالة وارين رنهان تي آدي آد لفرد برؤة وحبرشا كست حبرشا كستا هداني دقالة هاي مسعونيس مرقا وحاوي معلمين تو قربها جوغو خاصة تنقو لدن أنا إلى جوه وحيالها وقدر ويكعررين وحكمدا نقال الآن إن والدك رنانتي وما بأركبة قرآن كان إن العقلو بحيه قرآن كان أنا ورنانتي معلها دان هاي والدك كم قدر كرو قرآن كان يوفري لكن وحن روحوي أنا جو مع لصمان هان تايم كين حمالك وجري لها أما بسك وجري لها أما سكورتك وجري لها والدك صومالي إنا يرهدان ama macallimiinta kale oo meel ka sii jooga yiraahdaan annaga aqabna kafaaladahaada fariiso sidii macallinkeena soomaali loo xushmayn jiray waan ognahay macallinkeena soomaali yacni gabar baa lagu dari jiray wax kale iska daayo gabar baa lagu dari jiray waxaa la dhihi jiray noo fariiso annaga dhaqaale ku siinayno gabar baan ku siinaynaa fariiso macallinka ciddaasuu ka tirsanyahay kama guuri jiray runaanti aniga ummadda soomaaliyeed waxaan u arkaa meeshan ayaa owlaa u ah in macallinka la fariisiyo oo wax la siiyo markaan dhibaatada ugu daran arki waxa weeye caqabadaha ugu weyn waxa weeye macallimiintii quality-gi lahaa macallimiinta wax bari jiray oo macallinkiina soomaaliya boqolka cunug u fadhiyeen u dhikimay oo la mid ah
macalinkaas bus driver noqday, security buu noqday, cleaner buu noqday, wuxuu noqday taxi driver. Wuxuu ku leeyahay haddaan anigu aan u fariisto caruur ummadda Soomaaliyeed ee waxba ima siinayaan. Waxa weeye sheekhan aad u garanay, aad u wanaagsan, 30 cunug buu meel ku hayay. 30 cunug ayuu run ahaantii ka tagay. Waa ii yimid, wuxuu u yiri macal Usmaanow waad yeelaysaa, bal 30 cunug kaale dugsi u qabo. Maxaa ugu tagtaan? Yidhi waxaan ugu tagay, yidhi ani waxaan ugu tagay 20 pound baa laysiiyaa, markaasaa 20 laygusoo dhibaa uu yiri. Saas awgeed bus driver noqday. Sheekh Axmed, ilaa baan kugu dhaarshay miyuusan beerka ku xanuunaynin. Haddii aan kaa dhex galo, waalidiinta macalimiinta waxay ku qabsadaan lacag waan ku bixinaa. Dugsi Soomaali markaan joognay waxaan ogsoonahay macalimiinta sabar badan ayay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa 50% inaysan lacag bixi jirin ardayda. Hadda lacagta waan wada bixinaa. Caruurtii ma aan ka aragno wax horumar la dhahaayo. Waxaan arkaynaa inuu jus camma, jus tabaarak, haddii ka u bataba 50% ardayda halkaa joogta 90% ma dhaafayaan juska qadsamacale ama mujaadala ma dhaafayaan. Taa ayaa idin lagu haystaa macalimiin haddii aad tihiin. Taa maxaad ugu jawaabi lahayd? Taa iyada waxaan ugu jawaabayaa, horta runta lama diido, waxbaa ka jira arrintaas. Ayada runaantii macalimiin noocaas waa tuban yihiin oo guryaha tago oo madarsooyin qaarkood jooga. Laakiin ani weli waxaan u tiirinayaa ummadda Soomaaliyeed, ama seebaan ugu tiirinayaa, waxaan u tiirinayaa waxaa weeye waalidka wuxuu rabaa inuu 5 pound bixiyo, macalinka uu siiyo 5 pound. 5 pound markii lagu dhufto 4 week waa 20 pound bishii. Wuxuu rabaa 20 pound macalinkan inuu siiyo. Macalinkiin garan jirno Soomaaliyeed run ahaantii kama yeelay 5 pound meelaan u fadhiisanaya. Marka macalinaan u bixiyaa jira top up ummadda Soomaaliya kulli waa la fahmayaan. Waxa weeye macalinkan shaqo kaluu haystaa, full time buu haystaa, 2 saac buu ku imaadayaa, 2 saacadood wuxuu rabaa lacag yar uu ku kordhiso ayuu rabaa. Saas awgeed wuu kaa qaadanaya. Taas iyadaa marka ummaddii baa qalad iskale, mis macalinkaana iskale. Marka ani waxaan qabaa war macalimiintii quality lahaa way ka tageen dugsiyaashii ummadda Soomaaliyeed. Ani Cusmaan ahaan waxaan arkaa yani macalin la-aanta inay crisis taan u arkaa runaantii. Oo macalinkii diyaarka ahaa oo Ilaahay suu Sheekh Cumar u sheegay khayr Allah siiye, wixii aanan lacag bis u fiirinaynin oo dee ikhlaas u niyoonayo sidii macalinkeenagu soo saari lahaa. Ummadda Soomaali waxay yidhaahdeen ninkaani waa qaaliye, waxay ii dhaamaano cunugeyda 2-5 pound ka dhiibo, laakiin tuushun ka dhiibo. Tuushunka wuxuu bixinayaa 150 pound. Markaan Sheekh Axmed arrinta hadaa weydiisay, run ahaantii waa arrin crisis aani u arkaa. Hal qisan ku diraado iga raalli ah. Hooyaan waa u tagnay xaafad, baan ugu tagnay xaafadayda aniga ka dheer. Waan run ahaantii maamadii dhalinyaray lahayd ranayd baan kaali ii wacdiyaana waa wacdinay. Waxay tiri wiil mid gaal fareen buu leeyahay, cadaan baa gurigu joogto, midna khamru cabayaa. Markaasaa markaan wacdinay aan ku yidhi, markaan dhammayn caruurtu way dhegaysteeni, waxaan ku yidhi adigu maxaa santay leedahay? Waxay igu tiri Nairobi baan ka dhistay guri $66,000 ah. Maxaa kaasoo galan? Ku yidhi waxay igu tiri 3 bilood baa waxaa iga soo galay kiray la iga soo diray oo haddiyaa ku jiro. Waxaa ku jira igu tiri qaraabo dad walaaleh. Waxaan ku yidhi walaashay, caruurtan wiilkan maadaa gaal fareen soo qabsadhahay, imise saa soo qabsaday? Kan maadaa khamrada cabdhahay, imise saa soo qabsaday? Ani Cusmaan ahaan waxaan arkay adaa dhahay. Saas awgeed waxay ahayd inaad malcaamada geysid, inaad 2 malcaamad weliba geysid. Waa aad bay ay mataqaana u yihiin raqiis, lacag badan maaha. Gaari bay leedahay. Waxay tiri gaarigaygu anigu dee shaqan ku aada. Markaan ummaddan ani waxaan u arkaa arrin dhib ah oo lagu jiro.